مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي وحا وريكتو كو أساسي صندوق هرمرين تردان يرد جمهورية الصومالي لان مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي مركو أركي قضبادة ساقاشناد كوبية تمناد شانية تمناد لحية تمناد إيا لباطناد إي دستور كجمهورية الصومالي لان مركو أركي إن دان يرد الدلكو ay buddigu yihiin dhismaha cududda qaran isla markaana ay muhiim tahay in si mug iyo miisaan leh loo eego duruufaha kala duwan ee ku gadaaman dhalinyarada markuu arkay madaxweynuhu in dhiirigelinta iyo taageerida hal abuurka urinta dhalinyaradu muhiim u yihiin horumarka iyo dhismaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu markuu ku qancay in qaranku u baahi weyn u qabo ka faa'iideysiga maskaxeed iyo xoog culayga ah ee dhalinyarada iyo hal abuurista fursadaha dhaqaale ee buddigu noqon kara jahaynta xoogga dihin ee dhalinyarada markuu la tashi la sameeyey laamaha dowladda ee ay khusayso madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu soo saaray qodobka koowaad aasaaska sanduuqa horumarinta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland koow waxa halkan lagu aasaasay sanduuqa horumarka dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah sanduuq dhaqaale oo ka shaqeyn doona horumarinta hal abuurka iyo urinta dhalinyarada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland laba sanduuqani waxa uu yeelan doonaa miisaaniyad gaar ah oo lagu maalgelinayo ganacsiga iyo xirfadaha hal abuurka dhalinyarada dalka taasoo lagu siin doono hab deena ama deeq ahaaneeda kolba sidii ku haboonaato saddex barnaamijka sanduuqa horumarinta dhalinyaradu waxa uu gundhigu noqonayaa dhiirigelinta hal abuurka iyo urinta dhalinyarada dalka si loo horumariyo maskax ahaaneed iyo dhaqaale ahaan isla markaana loo helo dhalinyaro ka fiyow qabyaalad balwado iyo ficillo xun oo qayb weyn ay ka qaataan horumarka dhaqan dhaqaale ee bulshada afar xarunta guud ee sanduuqani waxay noqon doontaa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa hase yeeshee wuxuu sanduuqu laama ku yeelan doonaa gobollada dalka haddii loo baahdo qodobka labaad ujeeddada sanduuqa dhalinyarada Soomaaliland waa koow dhiirigelinta iyo gacan qabashada dhalinyarada hal abuurka iyo curinta leh ee dalka Soomaaliland laba maalgelinta dhalinyarada la timaada hal abuurka ganacsi iyo xirfadeed ee u baahan gacan qabasho dhaqaale saddex abuurista fursadaha shaqo oo hor leh iyo maalgelinta ganacsi raandhiis leh iyo xirfadaha dhalinyarada dalka si loo gaaro horumar waara afar dhiirigelinta ka qayb qaadashada dhalinyarada ee dhinaca horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka iyo daboolida baahiyaha dhalinyarada hal abuurka ganacsi leh ee u baahan maalgashi dhaqaale oo aan lahayn dulsaar iyo shuruudo maaliyadeed shan gacan ka geysashada in dhalinyaradu abuurtaan shaqooyin una noqon lahaayeen shaqo bixiyaal employers halkii ay markii hore ka noqon lahaayeen shaqaale employees qodobka saddexaad ee aasaaska sanduuqa dhalinyarada Soomaaliland waa shaqooyinka sanduuqa horumarinta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyadda iyo waajibaadka sanduuqa dhalinyaraduna waxaa ka mid ah koow inuu dejiyo siyaasadaha maalgelinta dhalinyarada hal abuurka iyo curinta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland laba inuu dejiyo isla markaana curiyo qorshayaal iyo istaraatiijiyo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada hal abuurka leh saddex inuu abuuro saaxad dhalinyarada Soomaaliland ku tartami karaan hal abuurkooda iyo hindisahooda maangalka ah ee maalgelinta u baahan afar inuu diyaariyo isla markaana fuliyo barnaamijyada dhalinyaradu ku soo bandhigayaan fikradahooda hibooyinkooda iyo curintooda maskaxeed shan inuu dhalinyarada ku tartansiiyo hal abuurka iyo curinta fikradahooda ganacsi ee maalgelinta iyo dhiirigelinta u baahan lix inuu baahiyo isla markaana xayeysiiyo barnaamijyo maalgelineed oo lagu talagalay in dhalinyarada hal abuurka iyo curinta maskaxeed leh lagu abaalmariyo laguna maalgeliyo toddoba inuu maalgelin lacageed iyo mid niyadeedba siiyo dhalinyarada hal abuurka curinta leh ee ku guuleysta barnaamijyada maalgelinta sideed inuu dhalinyarada Soomaaliland tuso qarankoodu inuu u baahan yahay maskaxdooda iyo muruqooda lana abuuro saaxad dhalinyaradu kaga qayb galaan horumarka dalka sagaal inuu ku wacyigeliyo dhalinyarada baahida bulshadooda iyo ka faa'iideysiga sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland toban in uu ka siiyo talooyin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qorshayaasha lagu horumarinayo hal abuurka curinta faa'iidada leh ee ay la yimaadaan dhalinyarada Soomaaliland koob iyo toban inuu diyaariyo warbixinta sanduuqa una gudbiyo madaxweynaha
iyo meelaha kale ee sharcigu ku waajibiyo 12 inuu wada shaqeyn dhow iyo iskaashi la yeesho hay'adaha qaranka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ay shaqo wadaagta yihiin, raadiyana barnaamijyo lagu maalgelinayo dhalinyarada hal-abuurka leh ee dalka Soomaaliland. 13 inuu qaado tallaabo kasta oo ku xaqiijinayo hirgelinta ujeedooyinka loo abuuray sanduuqa horumarka dhalinyarada Soomaaliland. Qodobka 4 qaab dhismeedka maamul ee sanduuqan. 1. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland waxa uu yeelan doonaa guddi sare oo maamul Board of Directors oo ka kooban wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoomiye, gudoomiyaha gaboodka haweenka nagaad gudoomiye ku xigeen, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonya Xogaye, wasiirka horumarinta maalgashiga xubin, wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska xubin, gudoomiyaha rugta ganacsiga xubin, 2 xubnood oo qaadaan bixiyaasha matala xubin, 3 xubnood oo shirkadaha ganacsi ee waaweyn ee dalka ah xubin, 2 xubnaha ay soo magacaabaan qaadaan bixiyaasha caalamiga ah waxay u soo gudbinayaan gudoomiyaha guddida sare ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland, ahna wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hadba xilka haya. 3 sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland waxa uu yeelan doonaa agaasimo fulineed oo uu soo magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka 5 shaqooyinka guddida sare ee sanduuqa horumarka dhalinyarada Soomaaliland waxa ka mid ah 1 hoggaaminta guud ee sanduuqa iyo dejinta hubinta iyo hirgelinta siyaasadeed ee qorshayaasha dhaqaajinaya sanduuqa, 2 dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha lagu maalgelinayo hal-abuurka dhalinyarada ee sanduuqan uu ku shaqeynayo, 3 hubinta dhaqaalaha sanduuqa lagu isticmaalayo hawlihiisa loogu talagalay laguna isticmaalay si waafaqsan xeerarka iyo qorshayaasha loo dejiyey barnaamijka sanduuqan, 4 inay mas'uul ka noqdaan hagidda, maamulidda iyo dabagelinta qiimeynta iyo kor u la socoshada dhammaanba fulinta hawlaha iyo mashaariicda sanduuqan hirgelinayo, 5 in ay hagaan, hoggaamiyaan, isla markaana la xisaabtamaan agaasimaha fulineed ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland si loo sugo fulinta hawlaha la qorsheeyay, 6 in ay qabtaan shaqo kasta oo kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u igmado. Qodobka 6 ee aasaaska sanduuqa dhalinyarada Soomaaliland waa 1 awoodaha shaqo ee agaasimaha fulinta waxaa ka mid ah 1 hoggaaminta guud ee howlmaalmeedka sanduuqa dhalinyarada Soomaaliland, 2 socodsiinta, hagista iyo maamulida dhammaanba howlaha sanduuqan u xilsaaran yahay awoodihiisa oo ah isla markaana ay saxiyaan golaha sare ee sanduuqu, 3 maamulka iyo maaraynta howlmaalmeedka shaqo ee sanduuqa, 4 fulinta siyaasadda, qorshayaasha iyo barnaamijyada sanduuqa horumarka dhalinyarada Soomaaliland ee ay dejiyaan guddida sare ee sanduuqan, 5 qorsheynta, qaabaynta iyo fulinta hawlaha sanduuqa kadib marka ay ansixiyaan guddida sare, 6 diyaarinta miisaaniyadda iyo kharashaadka sanduuqu u baahan yahay iyo u gudbinta guddida sare si loo ansixiyo, 7 diyaarinta warbixinaha kala duwan ee sanduuqa horumarka dhalinyarada, 8 diyaarinta fagaarayaasha lagu soo bandhigayo hindisayaasha iyo hal-abuuritaanka dhalinyarada dalka, 9 wacyigelinta iyo dhiirigelinta hal-abuurka iyo curinta fikradaha ganacsi iyo xirfadaha dhalinyarada, 10 qabashada tartamada lagu xulayo dhalinyarada hal-abuurka ganacsi la timaada, 11 ka hawlgelidda in dhaqaale iyo deeqo loo helo sanduuqan, 12 fulinta dhammaanba go'aamada wareegtooyinka qorshaysan iyo tallaabooyinka maamul ee ka yimaada guddida sare, 13 diyaarinta warbixinaha sanduuqa RTV's report oo bille 3 biloodle iyo sanadle ah waxaana loo gudbinayaa guddida sare ee sanduuqa horumarka dhalinyarada Soomaaliland, 14 fulinta shaqooyinka ay guddida sare ee sanduuqu u igmato. Qodobka 7 ee aasaaska sanduuqa dhalinyarada Soomaaliland waa dhaqaalaha sanduuqa. Dhaqaalaha sanduuqa horumarka dhalinyarada Soomaaliland waxa uu ka imanayaa ilaha dhaqaale ee kala ah 1 qoondada miisaaniyadda qaranka, 2 kaalmooyinka iyo tabarucaadka ganacsatada iyo muwaadiniinta, 3 deeqaha qaadaan bixiyaasha caalamiga ah, 4 deymaha sharciga ah ee waafaqsan ee loo qaato iyo wixii la mid ah. Qodobka 8 ee aasaaska sanduuqan dhalinyaradu waxa uu noqonayaa hab xisaabeedka sanduuqa.
كو صندوق هرمارين تردالي يرادو وحاو كفران كرا لنبر حسابيديو بانجي اكاونتيس بانكا كالدوان يدالكا لابا قاب حسابيدك صندوقو وإنو هذا ميت صحا اوهو فان اسلامار كان عاي كموقاتو دخلية إيا خرشكا تاسو كسلايسان هنانكا حساباتك دالكا صدح دمان بالنبر حسابيديو دا صندوقا اي كفران بانجي يدا وحاو عيالان دونا لابا صحيح او كلا قدوميها قد دا سره اي اغاسمها فلينتا قدب كساقالا دي آساس کا صندوق دالي يرادو واح حساب حير کا صندوق كو صندوق هرمارين تا دالي يرادو واحا كو اجبينو سمييو حساب حير صدح بلو الله واي كو حسان تاي اي عدين تا حساب حير کا اي حراغا حسابات کا لعاقيد هديو اوچرو بي عدين تا هولاها شاقه اي كو بحين خرشات كي بحاي لابا صندوقاني وا انو حساب حير كيسا او قد بيو قد دا ساري قد دا سارانا اي او قد بيسا مدحوناها جمهورية دا سومالي لان وسارة دا هورمارين تا مالية دا ايا هان تدورها قودة قرانكا وريك تدن او مدحوناها جمهورية دا سومالي لان كو آساسي صندوق هورمارين تا دالي رادا سومالي لان وحا كو سيحنا مدحوناها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي.